بسم الله الرحمن الرحيم مركو هره waxaan u tacsiinayaa shacabki Soomaaliyeed ee gogaarita ku gumaadeen meeshaas inta dhimateen Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah u boogadhayo ee caawa waxaan wasaaradda caafimaadka iyo kaashanaysa ee caafimaadka ciidanka iyo mataqaana haddu Ilaahay raado gobolka waxaan Ilaahay mahadiya inaan ka soo qaadnay hadda eelaborka ee aadan cade dhaawaci adka ee gaaray maanta qaraa waxu gaareen anagoo muujinayna isgarab istaag xil walba iyo waqti walba oo adag oo shacabka soo gaaray ee hadda dhaawacyada ilaa haddana soo gaaray oo inta ku qaabilna waa dhaawacyada cudurka kuwii fududaana waxaa lagu la tacaalayaa magaalada Baladweyne waxaana dhaawacyadii na soo gaaray ay gaarayaan tir ahaan ilaa 13 maanteeto waa maalin runtii Ilaahay mahadii in mataqaana aan garab taagannahay dhaawaca noo yaalla oo aan u boogadhayna ama xilliga si walba iyo fursad kasta iyo jaanis walba aan ugu boogadhayna isbitaalada magaalada Muqdisho si ayagana caafimaadkooda iyo mataqaana dib ugu noqdaan ayagoo nabada aad ayaan uga xumahay dadkii dhaawacyada adkaa runtii mataqaana conscious ka aanan ahayn kuwa isbitaalada iyo ICU-dan geenay inta kale ee harsana waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala waalidadooda iyo dadkooda waa ay la soo xurirayaan siyaabo kala duwan waana ay helayaan dad qaar waa la socday oo company bay lahaayeen laakiin mar walba meeshaan ay waxaan u taaganahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayna in khawaarijta iyo ducafada khawaarijta ee raba inay gumaadaan ay muujinayso in intooda taagta daran iyo meelihii ugu dambeysay ay marayso waa Ilaahay mahadii annaguna shacab iyo dowlad iyo ciidanba inaan isgarab taagannahay inta naga soo dhaawacmata oo yarta ahna ay tahay intii ugu dambeysay ama xilliyadii ugu dambeysay ee gabaabsiga ah kama quusanayno dhaawac walba dhimasho walba ilaa hadafka ee Soomaaliya ay gaarayso ah dalamniya oo khawaarijka ka caagan dagaalkaana waa uu soconayaa waxa ay noo tahay runtii sharaf laakiin caafimaad ahaan in shacabka iyo macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan si qaran ah u garab istaagno una muujino taakulaynta caafimaadka ay u baahan yihiin xilliyada adag iyo xilliyada kalaba insha Allahna way sii soconaysaa dadaaladan idoo mahadsantihiin way intaabad ka bixin wasiir meesha la yado Baladweyne la yado dabcan inta waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya adiguna waxaad tahay wasiir ku xigeenkii wasaaradda caafimaadka ahna ku simihii wasiirkii wasaaradda cisbitaaladii ku yaalay gobolka Hiiraan gaar ahaanna xarunta gobolka Baladweyne dabcan qarax baa dhacay qarax weynaa wuu weynaa baa la yidhi cisbitaalada ma la xidhiidhay si toosan isugu xirannahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan kala xaajoonayno agaasimayaashoodii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqulka leh dhaawacyada noocan oo kale ah coordinatorna bay ahaayeen wixii dhaawacan waa la soo qaaday kuwana inta hadda ku daaweynayna kuwa kale halkaas ay noo joogaan laakiin muhiimadda waxa weeyaan xilligan adag inay shacabku ay isku tiirsanaadaan isku xirnaadaan dadkooda iyo dadkoodana garab istaagaan amniga iyo diinteennaba aan ku difaacanno xilliyadan adag waa xilliga tijaabada ah oo aan leenahay waa guuleysanaynaa waliba waana soo soconaa dadaalkuna waa uu soconayaa dal bilaa khawaarija oo amnigiisuna wanaagsan yahay ayaa inoo ballamay insha allahu tacaala inta hadda dhaawacna ayagoo bogsooday ayaa dhowr cusho kadib insha allahu tacaala saan u rajaynayno ilaahay idinkiis ay soo baxayaan bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 geys airtime xidig 204 geys
جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة إسجارسين تسامتل أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكوها لينكرو